hay'adda horumarinta wadooyinka Soomaaliland ayaa degmada Baladhiga gobolka Togdheer ka bilowday olole lagu bannaynayo wadooyinka degmadaasi. Ololahani ayaa waxaa horkacayay maareeye ku-xigeenka hay'adda wadooyinka Soomaaliland Mustafa Faarax Qalab. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay maareeye ku-xigeenka hay'adda Xildhibaan Cabdirasaaq Aar, guddoomiyaha degmada Baladhiga, haween iyo odayaasha degmadani. Garwadeega ka yahay mudane Muuse Bihi Cabdi ay ka bilowday degmada Baladhiga sarfeeyo gudaha ah oo magaalooyinka lagu magaaleynayo ima lagu qurxinayo, anagoo cagafi ayaanu ku taageernay, shidaal baanu ku taageernay. Halkan waxaa arrintaas berber taagan oo nala qabtay wasiir Cabdillaahi Maareeye Cismaan. Waxaanu qabanay 15 wado dhudhub ayaa hay'adda wadooyinku halkan ay ka qabatay, oo ay ka mid tahay wadada 200 kilomitiraan ka yareyn oo sarfeyga laga saaray, dhargooyintiina laga saaray oo ka bilaabanta ilaa iyo waxa weeyaan degmada iminka joogno ilaa iyo meesha la aado Qoryaale. Annagu ololayn mayno waqtigii kulmiyaanka ololaan u imi madaxweynaha u yimi, maanta olola maaha. Maanta midhihii baanu rabnaa inaanu bixinno. Tanna uguma horeyse degmada wax badan oo badan ayay dowladdu insha allah u soo wada. Oo inagala jooga Maareeye ku-xigeenka Mustafa Qalab, iskarab taageen dadka reer Baladhiga iyo shaqada fiican ay kala qabteen sarfeyga degmada iyo banaynta wadooyinka. Waxaan kula ka filaynaa hadii la kadhigo Maareeye inaad hawsha halkaa nagala sii wadi doonto. Sarfeygii iyo wadooyinka aanu qaadnay runtii aad iyo aad baa loogu aayay. Halkii bulshadu waxay ka dhisato iyo meel wada iyo meel aan wada ahayn aanay kala garanaynin, maanta dhismayaashii baa ku jeeda wadooyinka iyo horumarinta gaadiidka. Hay'addaasi waa hay'ad aanan marnaba ilaawi karin wasiirkeeda iyo maareeyaasheeda iyo shaqaale hoosaadkeedu, sababtoo ah wax xukuumadani qabato ayay nimankaasi maanta yacni waxa weeye hay'addaasi noo qabatay. Hay'adda wadooyinka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ee wax nala qabtay, safeynada nooga saaray. Haddaanaanu cagafta helin ama aanaanu hay'adda tabantaabadeeda helin waxba maanu qaban karneen. Geesta kale wafdida uu horkacayo Maareeye ku-xigeenka hay'adda wadooyinka Soomaaliland ayaa gaadhay degmada Qurluud ee gobolka Buurhoole oo ka socda olole lagu bannaynayo wadooyinka degmadaasi. Mas-uuliyiinta degmada Qurluud iyo odayaasha deegaankaasi ayaa wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda wadooyinka Soomaaliland uga mahadnaqay doorka ay ka qaateen sarfey ka saarista degmadaasi. aanu galay ee adkayd ee aanu hadda weli ku jira ee sarfeyga degmada Qurluud sida aad loogu soo gurmatay, waxaanu leenahay ilaahay naarta haydi ka gurmato wasaaradda gaadiidka iyo sidadka iyo wakaaladuna, waxaanu leenahay allah haydin sharfo. Wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka iyo wasiirka howlaha guudba intaba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay ilaahay idinka abaalmariyo wixii gurmadkaad u soo gasheen Qurluud. waxaanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa Mustafa Qalab oo degmada si aad isu berber taagay. waxaanu leenahay Maareeye soo dhowow, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa waxa wasaaraddu ku caawisay degmada markii ay toonbalaynka sarfeynka iska saaraysay, gaadiidka iyo horumarinta jidadku caawimada ay noo geysatay ee waxqabad ee cagaftale ee wax nala qabatay baanu kugu soo dhoweynaynaa. waxaa halkan aanu ku soo dhoweynay wafdi uu hogaaminayo Maareeye ku-xigeenka hay'adda wadooyinka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mustafa Qalab. waxaa magaaladan ka socday sarfey, degmadani may lahayn wada la maro, may lahayn jidad magaalada u kala baxa, may lahayn dhibaato weyn oo hortaagan bay ahayd oo maanta ilaahay ka hor qaaday. ugu dambeyntii Maareeye ku-xigeenka hay'adda wadooyinka Soomaaliland Mustafa Faarax Qalab ayaa u mahadnaqay dadweynaha degmada Qurluud. 50 wado wax ka badan ayaa sarfeyga maanta laga saaray labadii wiig ugu dambeeyay. Qurluud waxay u ekaatay wajaale si ay u qurux badan tahay, ee ay burca u qurux badan tahay. waxaaba waxaa ka qaalisan halkan looga duceeyo dadka aqbalay ee aan iyagoo la qasbin aqbalay in guryahoodii la dumiyo. dowlad ahaan baanu ugu mahadnaqaynaa gurigoodii baanay hagaajisteen. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.